kulan ay isku yimaadeen odayaasha dhalinyarada iyo haweenka iyo waliba gudiga dadban ee doorashada Puntland ayaa waxa looga hadlayay kootada haweenka iyo dhalinyarada ay ku yeelan karaan sida warkaan noogu faahfaahinayo wariyaha Cabdi Qaadir Xuseen. Kulankan ayaa ahaa mid wada tashi bulshada rayidka odayaasha dhaqanka habraaca doorashooyinka baarlamaanka. Kulankan wada tashiga ee habraaca doorashooyinka baarlamaanka ayaa waxa isugu yimid odayaasha dhaqanka, dhalinyarada iyo haweenka, waxaana looga hadlayay doorka dhalinyarada ay ku leeyihiin hoggaanka wadanka iyo doorashooyinka. Kulankan wuxuu ka dhacay xarunta hay'adda BDRC, waxaana soo qaban qaabiyay ururada bulshada rayidka Puntland. Runtii sharaf weyn bay noo tahay maanta inaan halkan kula kulanno ee nabadoonadii Puntland oo ah hoggaanka dhaqanka oo 27-kii sano burbur ku jiray culayska badan oo aan loo meel yeelin uu saarnaa. Haddii laba libaax libdhex maro waa ku murantaas wax samal heshiiyaan ma ku dheeru muuqdaay. Waxway siyaasadda haddii xamar la tago waxbaa la isku qabanayaa, dhaqaalaha imanaya waa meeshii waddanka laga maamulay. Cid walba ciddii markaa u joogtaba maaragta waa markaa waxa la rabaa dad commitmentigooda ama ka go'naanshahooda uu yahay Puntland, dadkay ka tageen gobolladay ka tageen meeshay ka tageen masiirkooda iyo inay talintooda wax ka qaataan. Marka waxaan rabnaa nabadoonadu marka ugu horeysa waxaan ku faraxsanahay guddigii seat inay Abaayo iyo Cali Faysal nala fadhiyaan in wixii mugdi idinka jira maanta aad ka bogataan. Kulankan oo ay goobjoog ka ahaayeen guddiga doorashooyinka federaalka ee heer Puntland ayaa waxa ay sidoo kale ay madasha ka sheegeen in loo baahan yahay in doorka haweenka iyo qoondadooda iyo dhalinyarada si weyn loo ilaaliyo. Muhiimadda doorashada 2017 ay leedahay waxaa jirta in dowladda hadda Soomaaliya jirta ahayd ama ha noqoto xukuumadda baarlamaanka ha noqoto waqtiga madaxweynaha kulligood waqtigoodi la soo dhaafay muddadii u igmanayd in la bedelo haddana ay sii joogaan. Sidaas awgeed waxaa muhiima in la helo qaabkii iyo nidaamkii iyo dadkii bedeli lahaa in la helo. Laakiin waxaa rabaa dhalinyaradii haweenkuwa wax jira khalad ay ugu leeyihiin baa jira. Dhalinyaradu wax ma qabsan karto haddaysan qadiyad dhalinyaro lahayn. Hadday dhalinyaradu qadiyada dhalinyarada qadiyad qabiil ugu horreeyo hadda waxba qabso qabiilkaaga uga horreeya la soco ama qabsan karto. Oo dhalinyaro meel ma gaari karto dhalinyaro ku dhisan qabiil. Dumarku waa kadaalik. Runtii marka dumarku kadaalik. Dumarku qadiyad dumar ma leeyihiin male runta markay noqoto. Kulankan oo sidoo kale ay ka soo qayb galeen guddoomiyaha gobolka Nugaal iyo wasiirka wasaaradda shaqada shaqaalaha dhalinyarada iyo ciyaaraha Puntland ayaa waxa ay madasha ka sheegeen in Puntland looga baahan yahay in horumar ay ka sameeyso doorashooyinka lagu wado inay ka dhacaan ee heer baarlamaan ee waddanka Soomaaliya. Dhalinyaradu dadkan Soomaaliyeed iyo dadkan waliba reer Puntland waxaa lagu qiyaasaa inay 70% ay tahay. Hadday 70% tahay marka waxay xaq u leeyihiin inay ka qayb qaataan masiirka siyaasadda ee dalka. 30% waxaa la yiri dumarka ee qoondada dumarka. Macnaha waa 10 kursi waa 3 kursi. Haddaan ragnahayna waan isugeyno dumarka waxba lama ogolayn. Ani waxaan soo dhaweynayaa in gabdhaha xaqooda la siiyo. Soomaaliya waxay gashay marxalad gaara ilaa iyo dowladdii dhexe intay dhacday taariikhda waxaan malaynayaa haatan cid looga sheekeynaya ma jirto. Laakiin iftiin baa muuqda ee dib u soo noolaansho waana kan maanta kulankan oo kale kulmiyey. Waxaan leeyahay kulankaas ama iftiinka muuqday halkii uu ka bilowday oo aasaaska u ahayd waa Puntland. Maaha inaan xaqirayo ummadda kale Soomaaliyeed dhalinyarada iyo odayaasha laftigoodu inaan isku aragti ahayn. Bulshada qaybaheeda kala duwan, maskaxdeeda iyo garaadkeeda inuu joogo qaybo kala duwan oo Ilaahay ugu talagalay, sidaa darteed qolol miyada garan karta xanuunka haya. Marka waa inay cid u hadasha oo halkaa siyaasadda iyo mustaqbalka jaangooynta mustaqbalka dalka laga hagayo inay cid ku yeelato. Waxaan u arkaa arrin aad iyo aad lagama maarmaan u ah kulankana taasu daba joogay.
عبد القادر موسى تي في الصومالي كيبل جروه.